ku xignow badda cas 24 TV. Wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa waxa uu booyad shidaalaha oo loogu talagalay dhismaha waddada Tabca uu ku wareejiyey xubnaha gacanta ku ayaa dhismaha waddadaasi. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay booyadda shidaalka ugu horeynba ka hadlay Fuad Cabdi Weyd Darwiish iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland kala wareegay booyaddan shidaalka, isla markaana uga mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland booyadda shidaalka ee uu soo gaarsiiyey. Halkan waxaanu ku gudoomaynaa booyad shidaal ah oo 15 foosto qaada. Booyaddaas oo ay hore ugu ballan qaaday hay-adda wadooyinka, wasiirka hay-adda wadooyinka Cabdullaahi Abubakar, wasiir ku-xigeenka oo dhinacayga taagan Sahal, wasiir Sahal oo reer Sanaaga, wasiir reer Sanaaga, maareeyihii hay-adda wadooyinka. Shidaalkan waxaa loogu deeqay dhismaha waddada Tabca. Waddada Tabca sida la wada socotaan wadooyinkaba waa laga shaqaynayay. Annagoo guddidii wadooyinka waa maanta ka gudoonay ummadda heer gobol iyo mid dhexeba. Waan uga mahadnaqaynaa deeqdan ayna soo gaarsiisay. Waxaan aad iyo aad halkan maanta alxamdulillah ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, maareeyaha wadooyinka, wasiir Sahal oo halkan nala jooga ayaa maanta wuxuu nagu wareejinayaa booyad shidaal ah oo loogu talagalay wadada Tabca gaadiidka jooga inay ku shaqeeyaan 15 kun oo litir booyad sida oo ay noogu deeqday hay-adda wadooyinka qaranka Soomaaliland RDA. Aad iyo aad buu u mahadsanyahay wasiir Sahal oo dhinacayga taagan. Waxaana kaloo mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda wadooyinka Mudane Cabdullaahi Abubakar oo xanuunsanaya. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Sahal Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in deeqdan booyadda shidaalka ah ay ka mid tahay ballanqaadyo ay xukuumaddu hore ugu samaysay dhismaha waddada Tabca. Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam, guddiga waddada Tabca, aad baan idin salaamayaa. Waxaa maanta noo farxad ah inaanu ballanqaadkii 20 cisho ka hor inaanu maanta bilownay waa noo farxad. Wasiirkii iyo maareeyihii aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay maanta nagu soo sibeen deeqdii u horreysay baa tii labaad. Tii hore waxay cashuur dhaafka wax ku darsanay. Marka tii saddexaadna waa bisha kale insha allah ballanqaadkii waa dareeb gaadiidkii oo laydin soo qaaday weliba hataag. Marka waa mahad celiseen, waa gobonnimo maadaama iyadaan ikirin ama dafirin wixii dowladdu qofba waxaad siiso aan ka mahad celinayn. Aad bay guddidu u mahadsan yihiin. Hawshiina dee waa wadana waa ogahay, inkastoo roob uga daba mayro markay hagaajiyaan ba roobbaa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idankii waa ka gudbeenaayo, de waxaanu ka dhigi doonaa laami ay noo gaari doontaa qolada. Waxaan gubaabinayaa qolada qurbajooga guddidii qoladii bilowday hawsha tan. Waxaan leeyahay de meel walba qabiil walba duriyaadka u kacay door ku noqotaaye. Haddaa maanta Sanaag u kacdeen oo waddada Tabca u kacdeen waa mahadsan tihiin. Siciid Muuse Faarax, telefishin kabad cas TV, magaalada Cirgaab. Markasta, meel kasta iyo waqti kasta, badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isdhex xilliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.